هيئة مارينت مصيبوين كقرن كي صدمة يا مرتجلي سيدود علمية أي سوق من قابس أي حرونت علم بارست أي تبرد هيئة صدمة ووجد كدو يا هاي سيد دي بلاغو لسلاها بندوين كقبل كجدو أي كبر بري فتهدي النينو إسلامر كان اللوح وجن لها تدل هذا أقرمدة يقارن أرورنت أي صعدة مدرسة واحد سوين لاغو لفجوري سامينت طبعاً أي كدلا تيروب كي حجنا أي ذلك كدعي نمات كي سنة كيهور جارهان قيمينتا buundooyinka gobolka gedo ee burburay sidii loo taageeri lahaa isku dayga dadka deegaanka ee ku aadan dib u dhiska buundooyinka iyo garab istaaga hawlaha gudiga dib u dhiska buundooyinka wasiir dowladaha wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi iyo wasiir dowladaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan asad abdirisaaq oo ka qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa ka hadlay madasha waxa aad nagu ah فالحمان النجوى، ولايس النجوى، أسي هذا أنا شغنا أنا نقول، كل صعب كان محمد معلم قدومي هذا صدمة، سجن على ده صور كده ولا ده أنا وارجنا وزير كبير أنا وفريق وزير دولة بيرة، أنا ونواه جبنا مركز تكنو الشركة مرول بط، مرول بوح عن نجوى فالحمان تكسع علنه، فتهذو هي أباره. لا بقى حلنا فتهادا كجرنا حلنا وحا كجرنا أبارو درات شفلو بسان كجرنا أفر لها تسع فيدانات يا جفاف إنا نمرول بكوع العلنو حالكينا أنا نراعين كريم بربوس الأدويد ونقلش غيصاء وارة نالقيا وإنا نان مارتي سيركوها بوريد أنا نوهاين قبل كجدو وعمالي يغن دقال كسوكي وآد وحالكي buundooyinka oo dhan ay jajabeen iyagoon dayactir helin maintenance waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in reer gado isku tashiga ay sameeyeen in waxaad salaab u ah bar dheer oo aan arkay doon macmal inay sameysteen oo iyagu isku tashadeen doontaas oo xoolaha dadka loo gudbiyo taas waxay ku tusaysaa in ay dadkaasi ay isku tashanayaan maamaha ingiriiska jirta waxay dhahaan taayirada Greece ama oil ka tayir ka ugu qeylada badan ba ugu hor heela marka reer gado haday isku tashadeen dadminis waxa weeyaan mashaariicdana isayaga ugu hormari doonta gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin abdulla oo kulanka daafuray ayaa aad ugu dheeraaday muhiimadda ay buundooyinkani u leeyihiin guud ahaan nolosha bulshadeena arna marka insha Allah diireegado ummada Soomaaliyeed inay isku tashato inaan annagu iskarab siino dabcan waxaad tihiin marka loo fiirsan reer gado waxaad tihiin dadka kaliya oo runtii iyagu yiraahdeen war aan Soomaaliya isku tashanno aan annagu wax samaysanno aan mataqaana garab iska istaagno waxaan rajaynayaa Soomaaliya kalantoodna inay ku daysato oo ay lagu daysato maxaa yeelay wax laguma jiri karo maalin inay biyada dilaan maalin ay biyihii naga maqan yihiin fatahada socoto فتهدي به ومضي باب إريا هدو لبيه يوم دمانينا وحكريهم بأننا وحيتهاي حلي بيها بنص عضانا إنا أن كعشنا بإرهينا إنا أصلا يلسنا بيه حرينا إنا نتقانا إلى شما حلي قئي بيه نغم خيهنا بيها سعن استعمالنا أنك حدانا هاي كهي أدى مارين تمشيوين كالصدمة قرب كينا تاغن هاي وحيابا أن آدي آدك أن هنتي وحسستو حاكمي maalmihii dhibku dhacay ee buundooyinka baabi'een ee dadku geedaha saaray hal doon oo maalintii koowaad aan dirnay 3,000 oo geedaha saaray ayaa laga soo badbaadiyey gudoomiyaha ururada bulshada rayidka mudane cusmaan macalin shaatax gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka gedo professor ibraahim faarax bursaliid madax kale iyo quburo aqoon durugsan u leh mowduuca ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan iyagoona sheegay sidan soo istaagay ma ahan inaan kalmad jeediyo inaan gudoomiye maxamuud macallin kaga mahadceliyo dadaalkiisii geesinimada lahaa isagoo madax ka ah hay'addii maaraynta masiibooyinka inuu ku dhiirado in ku dhowaad sanad meeshii horumarintii la joogay isagoo ay tahay inuu maareeyo masiibooyinkii inuu diyaar u yahay inuu horumarin ka shaqeeyo gudoomiye talooyinkaagi waa kulli baanay juhdiga guddiga guud ahaanba gobolka dadaaladiisii waxaan gaarsiinay xafiiska wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ra-iisul wasaare xamza odayaasha dhaqanka qaarkoodana la joogay siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay
وحان قارسيني حفيز كما دحوينها وحان قارسيني وزير عبد السلام لاي وزير كاولا قودي قورينتا تيستري هي أدى USAID برامج كصوماليا أنا وانكو فرح سنين وحان قادي إنان سفارة دو وحان ديغر نشينا هي إمارات كميديين قود أهان جالية دا صومالي دا سيقار جالية دا قبل كجدي قبل لدى أنكفوغين إلهي حتى وحالة تابان كرو أنقبان ناي إنان كدهي ميدي ندده الذي قارن أورنتين أنكبلونو تقمد باريري تقمد بوروغو يمي مغالب قود أهان قبل كجدو أرن كالي أو عجيب كالوان سمينو حوين ما داما قبل كو كتير سنية هاي مامول قبلات شالي وحان كدجي قدومك حين كي قدو وطو وقدوميه أبابولك ميديه لطليه شرعيه قدوميه قدوميه حدينة خلافاتك قدوميه إنك اسمايك بلابان وضا تشريو مامولك مدحدة يقيبها كالدواني بلشدة سي لوغه الشيء قابكي فرسمي قاران ورنتهار قبل الله بلاب لها كدب انتانان قبل الله دكال الصومالي دي عاسم دانان كبلاب مسلمة دو مركيات عدوانا بارايا لكن مسلمة دو حيث الله ده كهرتقو حليلا marka in lagu daro early warning in laga sameeyo waxyaabaha markay soo socdaan ee tiknoolajiyada dunka cilmigeeda aad u hormay waxa uu meel horta daajoonan inay tahay horta la socodka meelaha ay bisiboyinka ay ku soo fooleeyeen marka dii lagu daro kadigis laga digayo ee bisiboyinka idan waxa islaay talaabo hore loo qaaday in la hal wax badan hagaajin gudoomiye ku xigeenka hay'adda Soodma Dr. Ahmed Abdi Aden oo kulanka soo xiray ayaa xusay in Soodma ay mar walba diyaar la tahay kaalinteeda isagoo si weyn u booriyay iskaashiga iyo isku tashiga bulshada gobolka Gedo hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed markasta iyadoo u taagan inay ka jawaabto wax kasta oo emergency ah oo xaalad degdeg ah u yimaada isla markaana inay ka digto xaaladaha iman kara ee khataraha haday yihiin dabaylo haday yihiin fatahado haday yihiin kulayl cimilada xageeda ku saabsan waxyaalahaas oo iyada u taagan mar walba inay digniinaha ka bixiso ayna leedahay xarun la yiraahdo xarunta ka digista halis wadareedka oo runaantii system satellite-na ku shaqeysa macluumaad badanna aruurisa si joogto ah digniin soo saarta ayaa haddana markay dhacaan xaalada emergency ah oo degdeg ah ayay ka jawaabtaa oo runisi dadkaas loo badbaadiyo waxaan ognahay xilliga fatahadaha ee 2023kii ilniinadu ay aad waddanka oo dhan baa xasib baaxad leh ay meel walba biyuhu maanshayeen oo xataa deegaano aan webigu marin sida baa iyo bakool iyo baydhabiya ay noqdeen meelo runaantii ay dadka biyuhu saameeyeen dadna ay ku dhinteen runaantii hay-addu waxay samaysay jawaabo degdeg ah oo ugu muhiimsanaa in doomo in la gaadhsiiyo maxamed soofaysane TV-ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah